xildhibaan dayib xasan axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somaliland oo telefishinka star kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa ka jawaabay eeda culus oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani maalintii shalay tuu soo jeediyey xukuumadda haatan talada ayse muuse biixii xukuumaddii ka horreysay axmed siiraan iyo isla xisbiga kulmiye oo la xidhiidhay heshiiska maalgelinta dekedda berbera iyo cidda lala galay xildhibaan dayib xasan axmed ayaa difaacay heshiiskaasi isagoo jawaabna siiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi marka halkaa uu leeyahay 96-kii ciro 96-kii somalilan iyo dowladdii talyaaniga ahayd iyo dowladdii ingiriiska xumida marka dowladnimada soomaaliya dhaliyey marka waaba isku wanaagsanaayeen malaa ciro halkaa waxaanu ka garanaynba marka 96-kii sideed iyo 14-kii sidee ahayd mar wal oo soomaaliya ay somalilan wax ku samaysana inta kale ma hadlo oo waxba ma yidhaahdo mar wal oo somalilan hadasho oo ay soomaaliya la hadasho ama ay soomaaliya wada hadlaan ama wax somalilan ka hadlaya ay soomaaliya sheegto cirro wuu hadlaa waxaan leeyahay oo ay u muuqataa dbwshuu ka hadlayay imaaraadka iyo maxaan ku yidhaahdaa wasiir karash oo hadlay oo imaaraadka u hadlay ka hadlay waxa weeyaan wasiirkaasi ha hadlee horta marka hore inaad husataa ay ahayd siduu hadlayo waxa weeyaan wuxuu yidhi wasiirkaasi marnaba ma joojinayno soomaalida ingiriiska waa annaga waxa weeyaan waa somalilan horumarkeeda ma joojinayno shacabweynaha somalilanna dee waxaan u sheegayaa marka horeba horta dee weli laynama ictiraafine ictiraafkii waynu sugaynaaye waxaa ogaataan inaynu ictiraafkii sugayno weli dowlad yaroon la ictiraafinaynu nahay maadaama ay sidaa tahay waxaa ka maqan halkan uu leeyahay waxa saxeexay xasan sheekh youtube-ka inaad gashaa inta aadan soo fadhiisan aad eegtaabay ahayd waqtiga xasan sheekh uu haystay waxa uu ka yidhi db wall xasan sheekh wuxuu db wall ka yidhi ma ogin manaanaan saxiixin meel ay ka timine ma ogin kan madaxweyne ka doonaya oo maxaan ku yidhaahdaa doonaya inaad madaxweyne ka noqoto maaha inaad ka xumaato shirkadaha shisheeye ee weliba dowladaha la ictiraafsan yahaya ee maal gashanaya dalka waad og tahay jabuuti baynu jaarnahay oo intaas oo shirkadood iyo intaas oo saldhig baa ka samaysan xildhibaan dayib xasan axmed hadalkiisa uu sii watay waxaanu xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani ku tilmaamay inay aaminsan yihiin mabda'a soomaali weyn ugu arrintaasi mar kale ka hadlayna wuxuu yidhi waxaa kaloo soo ifbaxaya oo ka hadlaya oo xisbiga wadani ka mid ah niman aan toddoba bixin oo mabda'ii soomaali weyn haystay in badan oo haddana aan ciidana shaybaadhin oo uu ka mid yahay inabuba waa xisbiga wadani soomaali weyn ba aaminsanaa xogayaha imanka uu doortay ciro ee maalintii dhowita berber taagnaana mabda'ii soomaali weyn buu sitaysnaa maadaama uu inabuba uu leeyahay muuse waa local inuu kala saaraabay hadalka uu odhanayo muuse waa localoo madaxweynuhu waa local halkuu leeyahay inuu kala saaraabay haydoo localku labuu noqdaa midu wuxuu noqdaa madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisaba og midna waa mid local buu leeyahayoo waa midaan madaxweynaha uu yahay madaxweynaha ka hooseeya marka isagu localka malaacay buu moodayaaye waa madaxweyne qaran waa madaxweyne boqolkiiba sideetan ay doorteen dadweynaha somalilan waxaan odhan lahaa daadigaaba warqadda soo qaado madaxweyne silaye ka soo qaaday oo geeyey meeshe oo golahaaga horgeeyey oo aan hadallo ka odhane oo 28 xildhibaan baad leedahay 28 xildhibaan oo mucaarida wakiil yaa kugu jira golaha 28-kaaga adiga mooyaane db wall fartay u taageen maadaama ay 28-kaagiba farta u taageen db wall ninka ansixiyey
محاك ولا هذا ورقد السدي كور حي ما أنت هدي عيد عيد لجوء عيدين أيوة أنا قو إن عيد لجوء عيد ما هي وحن قبائل إمارات كأينو هيلين يانو إن شاء الله وحياه بفر بدنو هرمرة إنه كهليني هدي هذا تقول لي هذا هم بتحوينها مصبيح عبتي إن تسعش شابي أيكوا بنتاي أنا قر ريحان يا مسكحان يا عقلحان وحيلتاي يا ده أبو جاي إن هذا تقول تسعش شو